ولن ساعد بدن قاتلنا دحير إذ الوزارة الصومالية محمد حسين ربيع قرام مدهوك مشرحين تلوغنها داريمها دورشوين كدلك إذا فرنان تحنان كدور شدا ياوحا وساعده لصودا في كسعد هوقر إذ الوزارة ربلي قلن كاياوحا قرام مدهوك مشرحين تر إذ الوزارة موجين ولا عودة كوادن دا فرنان لان تكجر تدور شدا سعطا يسيدا عن الرالي ونقون كرين حبك إيمن كوحو سعودان رئيس الوزراء يانا مدحلا قلها مدوغا مشرحين تلنكي سكاغور بحيي دادالا جوك تدا يلحرير حقينجين توفنان تدور شدا وحونا لو داقين وفرقودiga دورشوين كيني واجباتكو دوغو تان سيوافق سنها باعيدي لغويشيه دورشوين كا افين كحكومة دو سوماليا محمد إبراهيم معلم وايا كور بحيي وكلان ككدب وحايا كور عدين لبضا دناع kulan ay maanta isugu yimaadeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha midowga musharaxiinta ayaa waxay qowda hadleen arrimaha doorashooyinka dalka midowga musharaxiinta ayaa waxay walaac ka muujiyeen daafurnaan la'aanta ka jirta doorashooyinka dalka iyo sida aanay raali ugu noqon karin habka ay hadda wax u socdaan ra'iisul wasaaraha ayaa madaxda midowga musharaxiinta waxa uu uga warbixiyay dadaalka joogtada ah ee la xiriira xaqiijinta hufnaanta doorashada waxa uuna la wadaagay inuu faray gudiyada doorashada inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan habraacyadii lagu heshiiyay doorashooyinka ra'iisul wasaaraha isagoo tixgelinaya cabashooyinka iyo tabashooyinka la xiriira daahfurnaanta doorashooyinka ay muujiyeen midowga musharaxiinta dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayaa waxa uu ballan qaaday in golaha wadashi qaranka uu yeelan doono kulan ku saabsan sidii wadajir looga shaqeyn lahaa doorashooyinku inay u dhacaan si daahfuran loona saxiixa qaladaadka jira ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in gudiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal uu qabanay sidoo kale shir fogaan araga kaasoo laga hadlayo daahfurnaanta doorashada isagoo cadeeyay in lala xisaabtamayo cid kasta oo ku xadgudubta hufnaanta doorashada dhinaca kale afhayeenka golaha midowga musharaxiinta daahir maxamuud geela ayaa ka warbixiyey waxa ay ka wada hadleen golaha midowga musharaxiinta iyo ra'iisul wasaaraha waxauna sheegay inay sii wadi doonaan kulamada ay yeelan doonaan si loo helo doorasho daahfuran kulankaasi oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka laakiin kulankan waxa uu ku xil la xiriiray kulamadii isdaba jooga ahaa iyo shabakii isdaba jooga ahaa ee golaha midowga musharaxiinta ay ka yeelanayeen arrimaha soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka oo hadda doorashooyinka ku gudbiyeen si badalay mowqaawan ra'iisul wasaaraha waxaa la tagnay arrimaha muhiim ah waxayna ahayd inaan ka tarjumayno dareenka bulshada soomaaliya ay ka qabto geedi socodka siyaasadeed ee xilligiisa dhaafay xaaladihiisa ay qaldan yihiin waxaan u gudbinay dareenka keena iyo kan bulshada soomaaliyeed ee ah waxa socda inaysan ahayn doorashooyinka yihiin hanaan boob qaawan ah oo la boobayo iraadadii ama rabitaankii shacabka soomaaliyeed ra'iisul wasaaraha dareenka salka la wadaagnay arrintu waa uu soo dhaweeyey waxa uuna noo sheegay inuu isugu yeeri doono golaha wadatashiga qaran dareenkaas ugu gudbin doono anagu sideenay kale waxaan wadi doonaa kulamadeennii aan la shiraynay dhexdeenna iyo bulshada soomaaliyeed qeybaheeda kala gedisan waxaan u ogol leenahay in bulshada soomaaliyeed waxa ay xaqa u leeyihiin daruurigana waa inay helaan xaqa waxa ay leeyihiin doorashooyin daahfuran oo hagaagsan oo ku dhaca jawi nabad ah horey golaha midowga musharaxiinta waxay walaac kaga muujiyeen qaabka ay ku socoto doorashada golaha shacabka waxaana sii badanaya qeyladhaanta ay muujinayaan siyaasiyiinta ururada bulshada beesha caalamka iyo dadka danaya arrimaha soomaaliya madaxweynaha puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda ka taagan magaalada boosaaso ee gobolka bari warkan waxaa inoo soo diray wariyeena saciid xasan faarax madaxweynaha puntland sayid cabdullaahi dan ayaa sheegay in ay muhiim tahay in cid kasta ay sharciga ilaaliso si gaara ciidamada kala duwan ee puntland oo dhismahooda uu sheegay inuu wakhti badan ku baxay waxa uu sheegay sayid cabdullaahi dan haddii ay ciidamadu ku xadgudbaan sharciga oo ay jabiyaan in ay ka ciqaab badan yihiin dadka shacabka waxa uu hadalkiisa ku daray in dowladnimadu ay tahay ciidan haddii la waayona ay dhacayso foodo meeshana ay ka baxayso dowladnimadu isla markaasina ay muhiim tahay in dal walba uu yeesho ciidamo sharciga ilaaliya wuxuu sacad u sheegay madaxweynaha puntland sayid cabdullaahi deni in ay ku guulaysan doonaan in ay helaan dad sharciga u hoggaansama oo aan lagu baryin hoggaanka dowladnimada waxaan rajaynayaa inay noo kala cadaato raadinta sulxa iyo sarraynta sharcigu laba kala duwan intay sulx joogto laamaha sharciga isagoo arkaanba dadka hadday sharciga uusoo gudubto waxaan rabaa sharciga in la mariyo mar hadday gacanta dowladda qofka soo galo sulax warkiisu waa dhammaada maxaa yeelay haddaan gorgortan ka galno sharciga marka dambena waxaan gorgorta ka gelinaa dowladnimada haddaan dowladnimada gorgortan ka dalgalana dugaag baan ku noqonayna iyo sidaan ahayn marka waxaan u baahannahay ilaalinta sharcigu inay noo ahaato astaan kacayo ayaa waxaa ka dhacay goob dalka muhiim u ah bartankeedi waa dhallinyaro qabsatay isimada
ugu waaweyn oo Puntland oo dhan iyo waxgaradka baa si kasta ula hadlay. Dabcan intaynan anagu xukunka imaan, waxaa dhici jirtay in aad loogu dayacay ismada iyo odayada xalinta mashaakilaadka, inay gaalkacyo maanta ammaan hesho oo isbeddel ku dhaco. Saldhigga ugu horreeya waxay markay dowladdu tallaabo ka qaaday kuwii sharciga ka xadgudbay nabadgelyo iyo kala dambeyn. Waxaa ugu horreeya markay hay-adaha amnigu iyo kuwa sharciga ay gacanta ku dhigaan kuwa sharciga ka tallaabsaday. Haddii nin sharciga ka tallaabsaday uu iska dhex joogo magaalo ogaada magaaladaas dowladda kama jirto, garaadaha iyo waxaa wadataanna waxay macno u leedahay dowladnimada ma jirto, sharciga qofka sarreeya ma jirto. Anigaygan haddaan ku xadgudbo sharciga Puntland, sharciga ay qabanayaan, qof kastoo sharciga ilaaliya waa inuusan aqbalin in sharciga lagu xadgudbo. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Puntland ayaa ku soo aadaya xilli agaasimaha ciidanka BSF uu xilka ka qaaday u diiday, isla markaasna ay xiisad ka dhalatay, taasina ay ka taagan tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saciid Xasan Faarax ka yeenan wararka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa la sheegay inuu taageeray dagaalka ay Itoobiya kula jirto kooxda TPLF. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Ilyaas Cabdi Cali. madaxweynaha Soomaaliland oo maanta xafiiska madaxtooyada Soomaaliland kula kulmay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Cumar Cabjar ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Soomaaliland. Kulankan oo dhowr saacadood qaatay, islamarkaana warbaahinta dibad joog ka ahayd, ayaa waxa ay labada dhinac kaga wada hadleen arrimaha amniga oo ay ugu horreysay xuduudka dheer ee u dhexeeya Soomaaliland iyo Itoobiya, oo labada dhinacba sheegeen in loo sameeyo saldhigyo ay ciidamada milit ka ilaaliyaan dhinacyada argagixisada iyo sidoo kale dadka dembiyada ka kala geysta labada dhinac. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliland ahna wasiirka dhaqanka iyo wacyigelinta warfaafinta Soomaaliland Saleebaan Cali Koore oo warbaahinta la hadlay markii kulankaasi dhammaaday waxa uu sheegay in kulan meedhal ah uu dhex maray labada dhinac. Waxaan ka wada hadlay waxyaalo badan oo caadi ah oo ah waxyaalaha ka dhexeeya labada dad iyo labada dowladood. Runtii waan ku faraxsanahay qaabka iyo sida aan u wada hadalay, waxaana meesha uuna ku jiray inaanu si buuxda uga wada hadalay waxyaalaha ganacsiga, nabadgelyada iyo xaaladaha ka jira geeska Afrika hadba sida ay noqon doonaan, oo aanu si dhow u wada eegi doono. Runtii sharaf iyo karaam ay noo tahay inaanu hadalladeedna iyo qaabkii aanu uga wada hadlay xaalada dowladood, taasina waxay nooga soo dhammaatay guul is-afgarad. Geesta kale, wasiirka howlaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdiraxmaan E. Daahir oo isaguna dhinaciisa halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliland iyo shacabigu ay si wanaagsan usoo dhaweeyeen, isla markaana kulan muhiima u ahayd labada dhinac ee Soomaaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mustafa halkan ku yimid waftigu hogaaminaya waxay daarnayd labada qodob ee wasiir kore uu sheegay, dhinaca amniga iyo ganacsiga in laga wada hadlo. Dhinaca ganacsiga hadda ku hor tallaabo fiican oo dowladda Soomaaliland si wanaagsan noogala shaqaysay baa jiray, oo arrinta xakamaynta sixirku uu kow ka yahay, oo dad fara badan oo waqtigii dagaalku bilaabmay laga soo bilaabay isku dayayay in sixirka lacagta birta Itoobiya hoos aada loogu rido, dhaqdhaqeen noocaas oo inta badan la jaalay ka dhacay baa jiray. Tallaabo labada xukuumad ay wada qaadeen waxaa lagu guuleystay in la xakameeyo afar shantii bilood ee u dambeysay in meel lagu istaajiyo dad badan oo ganacsiga noocaasa ku howlayaana in laga tallaabo qaado. Markaa tii lafteeda waanu ka wada hadalnay in lasii xoojiyo sayna dib arrintaasi ugu dhicin. Markaa guud ahaan labada qodobba sida wasiirku sheegay, isfahan guud oo aada u wanaagsan ayay ka yeesheen labada madaxweyne. Wixii u gaarana si gaara uga sii wada hadleen ee u baahan labada amniga iyo ganacsigaba in lagu xoojiyo. Markaa wuxuu ahaa kulan jawi aad iyo aad u wanaagsan oo guula kusoo dhammay. Dhinaca kale, wakaaladda wararka dalka Itoobiya oo baahisay kulanka dhex maray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Mustafa Cabjar madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegtay in kulankaasi arrimaha amniga ku saabsan lagaga hadlayay. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu taageeray dhaqdhaqaaqyada xukuumadda Soomaaliland, xukuumadda dowladda Itoobiya ay ka wado gobollada waqooyi ee dalka Itoobiya, isagoo sheegay inuu taageersan yahay dagaalada uu kula jiro Abaay Axmed jabhadda TPLF ee deegaanka Tigreega. Hadalkan ka baxay warbaahinta dalka Itoobiya ayaa ku soo beegmaya kulankan ay wada yeesheen madaxweynaha Soomaaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo arrintaasi ay Soomaaliland markii hore dhexdhexaad ka ahayd maadaama Abiy Axmed uu kulamo u qorsheeyay inay yeeshaan sanadkii hore madaxweynaha Soomaaliland iyo dhiggiisa Soomaaliya,
إدياس عبد على الراديو كلمية هرقيساء saraakiisha ciidamada loo yaqaan BSF ee ka howlgala deegaanka Buland ayaa sheegay inay isku soo dhiibeen ciidamo ka tirsan maamulka Buland oo lagayay magaalada Boosaaso. Warkan waxa markale ino soo diray Saciid Xasan Faarax. Xilli ay wali taaganta xisadda magaalada Boosaaso iyo hay'adda BSF soo bandhigtay askar ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo sheegay in ay ka goosteen xukuumadda Puntland. Saraakiil ka tirsan ciidanka ka goostay ciidamada Puntland oo warbaahinta kula hadlay xarunta hay'adda BSF ayaa sheegay in ay yihiin 86 askari oo ka mid ah darawiishta Puntland iyo waliba sidoo kale ciidanka galeer ee Puntland. Saraakiishan ayaa tilmaamay in ay BSF ku biireen kadib markii ay garowsadeen in aanay ka soo horjeesan ciidamo kale oo Puntland ay ka wada tirsan yihiin. Waxaan soo galnay xarada BSF xurriyadeeda aan ku soo galnay iyada oo nala ku yiri waxaad weeraraysaan ciidanka halkii BSF Puntland. Sida markay xaaladdu lagu noqotay waxaanu dooranay inaanu ka soo baxno difaaca oo xurriyadeeda ku nimaano ciidanka iyaga BSF Puntland. Waxaanu la isdiyey 86 nin oo ka tirsan ururka Galeer ee ka tirsan goobta la yiraahdo Kalabeer iyo ururka Gamaadiid ee ka soo guuray magaalada Gaalkacyo oo loo keenay inay weeraraan ciidanka BSF Puntland ee gobolka Boosaaso oo ka tirsan ururka Galeer. Waxaanu ku sugannahay xerada BS, waxaanu ka soo bedelanay difaac Puntland, waxaanu nimid difaac Puntland, waxaanu calaashan ugu kaliifay inaanu soo bedelano waxa weeye maamul xumo aanu xagga ciidanka iyaga ka tirsanay. Anigii waxaanu u socon oo ciidankii walaalaha ayaa ahaa ee aan difaaca ku wala jiray iyo isku halka cadow aanu lahayn lana yidhi ciidanka baa la dagaalamasan inta lan ka soo qaaday Kalabeer. Waxaanu qaadan weynaba nagu noqotay wax maqbuula weynana nagu weyday. Dhinaca kale taliska ciidanka Galeer oo ay sheegeen in ay ka goosteen ciidamadan ka soo muuqday hay'adda BSF ayaa beeniyay warkaasi waxayna sheegeen inaanay jirin ciidamo qayb ka ahaa oo ka goostay Puntland balse ay ahaayeen ciidamo mar hore laga saaray ciidanka oo hadda aan ka tirsanayn ciidamada Puntland. Ciidamadu waa ciidamo dib u habis lagu sameeyey, waa ciidamo tababar la geliyey, waa ciidamo hab kasta oo ciidan lahaa loo dhameystiray, waa ciidan baahidiisa la ilaashay, waa ciidan macnaha wax walba oo sharciya mataqaanaa loo dhameystiray. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo inaysan jirin ciidan si sharciya ugu jira foolibaagooyinka dowladda oo galay ama goostay ama macnaha meel xun maray inaysan jirin. Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa sheegay in ay saraakiisha diida inay xilka wareejiyaan ay maxkamad la tiigsan doonaan. Hadalkan ayuu guddoomiyuhu ka sheegay xil wareejinta taliyaha cusub ee ciidamada asluubta ee Puntland oo maanta xilka loo kala wareejinayay. Horta dadku waa inuu ogaadaa, waa inuu ogaadaa sargaalka loo magacaabay xilka ama laga qaaday inuu ku yimid shay dastuur ah, madaxweynuhuna loo idmaday sii loo dhaariyeyna u yahay, saasna uu ku hawlgalaa. Waxaan u arkaynaa haddaan nahay maxkamadda ciidamada qalabka sida anoo ku hadlahaya xeerka garsoorka iyo xeeraalinta saraakiisha loo magacaabay xilalka kala duwan, waxaan aad iyo aad u amraynaa sida xafladdu saaka u dhacayso oo loo daawanayo in loo wareejiyo sarkaalka diida inuu xilka wareejiyo waa khiyaano qaran iyo inqilaab weyn ogaada. Waxaana loo arkayaa inuu ka hor yimid dastuuriga dowliga ah oo Puntland u yaala una dhigan. Saciid Xasan Faarax ka yeenan wararka Puntland. Maasan Saciid. Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa bilaabay inay si weyn u isticmaalaan ciyaarta gameka ee loo yaqaano 1xB. warbixintan waxaa inoo diyaariyay wariyeena Hanad Maxamed Nuur. 1xB waa application ka kooban ilaa iyo dhowr game, waxaa si weyn u ciyaara dhalinyarada Soomaaliyeed. Gamekan oo qaybo kala duwan leh, mid ka mid a waxaa ciyaara dhalinyarada xiiseeya kubadda cagta iyagoo ku saadaaliya ciyaaraha kala duwan ee dunida laga ciyaaro iyaga oo weliba dhiganaya lacag si lacagtaas midka badan ay uga sameeyaan. Sidoo kale waxaa jirta isla qayb kaloo gamekan ka mid ah oo iyadana la dhigto lacag si looga helo lacagtaas la dhigtay midka badan. Waxaa isla midkan ciyaara isla qayb kaloo dhalinyarada ka mid ah. Gamekan 1xB waxuu noqday mid dhalinyaradu ay si weyn u ciyaaraan waayadii dambe, waqtigood inta ugu badan ayay geliyaan dhalinta qaar ciyaarista gamekan.
mararka qaar goobaha la isku yimaado waxaad ku arkaysaa 20 dhalinyaro oo ku mashquulsan ciyaarista gamekan. Marka hore si aad rabto inaad gamekan ciyaarto waxaad ka maraysaa shaqo adag. Hadafka dhalinyarada gamekan ciyaara ayaa ah inay helaan lacagtay dhigteen mid ka badan, maadaama marka horeysa ee qofku ciyaaraya gamekan looga baahan yahay inuu dhigto lacag aan lahayn tiro rasmi ah, balse ay ku xiran tahay inta aad markaas dhigato. Natiijada u soo baxda dhalinyarada ciyaarta gamekan ma aha mid isku mid ah, oo qaarkood waxay helaan lacagtii dhigteen mid ka badan, halka kuwo kalena ay ku khasaaraan oo aysan waxba uga soo bixin lacagtii dhigteen. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinta sida maalinlaha u ciyaara idaacadda Kulmiye ayay uga warbixiyeen ciyaarista gamekan. Game horta waa soo dejinaydaa applicationka, markaad soo dejido waa sameynaydaa App Store iyo Play Store, waxaa laga soo dejinaa Google Chrome, waa sameysanaydaa. Kabacdi dadka waa kala biti badan yihiin, kuwa oo khasaaraya iyo kuwa faa'iiday. Aniga in badan waan ka faa'iiday, in badanna waa khasaaray. 50-50 waa khasaaradiisa. Ciyaaro badanaan saadaaliyey. Hadkor waxaa xusuustaa ciyaarihii qaramadii ugu dambeeyo dheelaayay 15 xulo aan ka saadaaliyey oo 3 maamulood dheelaayay, waxaan ka helay $153. Geemka laba uu kala baxaa mar mid ciyaaro ah midna geem kale waaye. Ani waxaa dheelaa geemka oo geem kale aa dheelaa lacagaa saartaa, mar waxaa saaraa mar wax waa helay marna wax maylays anla geem diyaarda dheelaa. Marka uuas mar 17 mar 16 mar buu xasaaran, laakiin xasaartaa hal door laba door ma xasaartaa mar wax waa ila marna wax meelo mar ma xasdiiti shan mar toobaati shan mar afartan ayala ayara oo saadaalna ayara. Ana mar badan laga faa'iiday waa khasaara waana faa'iida saad horta in badan baa faa'iiday. Waxaa inta badan waxaa ka heli jiray $40 $20 $80 akoon badan ay jiraan oo dad caadi iska isticmaalaan. Waa jirsanay $40 dad tahay oo kale waxa laga goosanaa $4 haddii $100 tahay waxa laga goosanaa $10. Shariicada Islaamku maxay ka qabtaa lacagaha ay dhalinyaradu ka sameeyaan geemka loo yaqaan Winspeed, kaasi oo waayay dambe ee dhalinyaradu inta badan shaqo ka dhigteen, mise jirtaa khasaare ku sugan? Waxaan su'aalahaas weydiiyey Sheekh Nuur Cismaan Cabdullaahi oo ka mid ah culimada magaalada Muqdisho. Dhalinyarada barnaamijkan ka shaqeysa waxaan ugu talin lahaa, marka koowaad waxaan shariicada Islaamku ayna ogolayn inayna ku dhaqmin mar walba ciyaar in maal lagu bixiyo. Shariicada Islaamku ma la qabto wey. Nabiga Cali sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi min xusni islaam ilmar'i tarkuhu maa la yacni, qofka muslimka wanaagiisu in wax maala yacni iskaga qab. Ciyaar in lacag lagu bixiyo xaggay diinteena kasoo gelaysaa, meelnaba kama soo gelayso. Ma laga yaabaa in saameyn dhaqaale uu ku yeesho dhalinyarada gamekan ciyaara? Waxaan xusid mudan in dadka gamekan ciyaara keliya aysan dhalinyarada ahayn, sidoo kale ciyaaraan dadka lacagta leh. Waxaa sharaxaya aqoonyahan Dr. Liban Xuseen Ciise. Waxay daawacaysaa sidoo kale dhaqaalihii dalka iyo ganacsigii ayay daawacaysaa. Kolka yacni qofka uu xoolihiisa gelin lahaa meel wax anfacaya yaa mataqaana meelaha kale ayuu gelinayaa, oo aanan waxeedaba iska tahay marna hel marna waa ay tahay. Saa darteed dhaqaalahana waxay u geysanaysaa dhaawac weyn ayay u geysanaysaa dhalinyaradana iyo dadka ku jirana nafsiyan ayay u dhaawacaysaa. Ardaygii ama qofkii tabarka daraa ee xoogaa haystay oo markaa geliya maalgelin ama xoogaa ku shubay isir wax ka hel laga waayay, isaga marka nafsadiisu waa kacsan tahay, hadda waa laga helay, hadda hel murugu ku jiraa. Yacni dhaqaal ahaan waa u dhaawacan yahay, nafsiya ahaan waa u dhaawacan yahay. Marka wuxuu marka dambe uu ku noqonayaa qof mar walbaba aanan ka go'i karin qamaarka noocaas, aanan ka go'i karin. Wanxbid wuxuu noqday application ay si wan u isticmaalaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyaga oo geliya waqti badan si lacagaha ay gamekan u dhigtaan mid ka badan ay uga sameeyaan. Waxaa jira dhalinyaro badan oo waqtigood inta ugu badan geliya ciyaarista gamekan. Waxaan xusid mudan in dadka gamekan ciyaara keliya aysan dhalinyarada ku koobneen, iyadoo ay xusid mudan tahay in xitaa dadka qaar ee lacagaha leh ay si wan u isticmaalaan ciyaarista gamekan. Waxaa dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye, markana ku soo dhawaada wararkii dibadda. Xukuumadda Taiwan ayaa si adag ugu digtay cawaaqib ka dhalan kara 72 diyaaradood oo Shiineys ah, kuwaasi oo gudaha u galay aagga difaaca hawadeeda. Howlgalkan ay diyaaradaha Shiineysku fuliyeen ayaa waxaa ka qayb qaatay 18 diyaaradood oo ay ku jirto diyaaradda Y-20 oo shidaalka qaada, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Taiwan. Diyaaradahan ayaa kasoo duulay dhanka koonfureed ee Taiwan, iyagoo galay marinka Baoshio iyo jasiiradda Filibiin,
kadibna uga baxay badda Pacific inta aanay gaarin Shiinaha. Taiwan ayaa markii dambe u dirtay diyaaradahan diyaarado dagaal si ay ugu degto Shiinaha, halka nidaamyada gantaalka ee Taiwan la kiciyay. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay Shiinaha oo hore u sheegay in tallaabooyinkan oo kale ay yihiin dowlad tusi oo lagu ilaalinayo madax bannaanida dalkaasi.